fadi bai awaleye oyo idalan koriyai mati da dakale yai abashada udaga nugure fadi bai awaleye oyo idalan koriyai mati da dakale yai abashada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتي عبانا خيارت شرفت لأن هو ده عن كل منك صور وهذا برامج كني حاول إذا هو لا هو برامج كي ده خيار جمر ميل كستان شوكتان حقيقة وحين لا نعي سلام كل إيه الله بن هو ده إني سو مرة أنا صاحب هذا شرفت هاي ده هو ذيال قيبتي قرحنتا برامج كقولها هاي يعني إني سو كنت بينا قيب أتبعي أه يعني إني مقشين دونا بين داوسين دونا هدو إيه بعيد ما sidoo kalena xubintii gorfeynta ama qolkii gorfeynta mowduucyada kala duwan ee dumar fara badan annagu kusoo marti qaadaynay maadaama barnaamijkani kii u hawlanaa dumarka uu yahay waxaanu maanta inii soo marti qaadnay oo aan filayaa halka ay joogto ee wax badan aanu ka weydiino baryahan dambe kule waa dareenteen waxaanu soo marti qaadnaa dadyow barnaamijkan daryeel dumar soo maray muddo sanado badan laga joogo maantana waxaan dib ugu soo dib aanu ugu yeernay walaashin ikraan ismaaciil cabdilaahi oo iyadoo ah gabadh iyadoo farshaxan ka sameysa ama shaqa abuur sameysay oo shirkad tabloyada qurxinta hoteelada iyo guryaha lagu qurxiyo iyadoo sameysay waxaan ognahay ikraan maalintii bilaabaysay shaqadan ayaa barnaamijka daryeel dumar uu u yeedhay oo aanu wax ka wareysanay maantana ikraan waxay maraysaa xaalad wanaagsan bal waxaanu weydiineynaa sidii su-aashu ahayd ba toddobaadkii hore martideedii iyadoo muddo in badan horteed aanu wareysanay dib aanu u wareysanay maantana ikraan waxaan weydiineynaa waad guuleysatee ikraan maxay tahay sirtaada ikraan walaal waa kusoo dhoweynayaa horta hambalyo jaranjaro ayaad soo martay muddo hore ayaanaad barnaamijkan soo martay adiga oo bilaabayo kadaradii ugu horreeyay sameeyey shirkadaadana sameynaya maanta shirkadaadu waxay tahay shirkad runtii sidii igu maqlaa marwada koowaad ee dalka ay kugu hambalyeysay hawsha aada soo qabatay kadarada aada samaysidna laftigayga u ashqaraaray isha aragta ayaa aada u layaab badan runtii soo jiidanaysaa ikraan waxaad wax ka samaysidna waa waxaa qashinka dadku ay daadiyeen ayaa tahay ood qurux ka samaynaysaa haddii muraayad jajab oo dhoko ku daadatay ayaad macno u yeelaysaa oo wax layaab leh aad ka soo saaraysaa runtii jaamacad baad dhigato oo waxbarashadaaduna arintaad gacanta ku haysid maaha laakiin haddana waa samaysay shirkadaadina way kuu qaraxday bal maanta xaaladan nooga waray ikraan aad ba harta mahadaad u mahadsan tahay sidaad igu soo dhaweysay barnaamijka sidaad mar kastaba dumarkaad ula socotid dabcade barnaamijku inuu la socdo dumarkiisa waa wax waajiba mogtawaajibwaatahay dumarkii ugu firfircoonaa baad halkan kusoo abiteysaa arta taa anigu waan kugu felicitaynayawaaaalaashay ikraam de wallaahi maasha allah halkii ay dee maalintii ay ku timiday ay joogtay iyo maanta halkay joogtay dee iskumid ma farq badan baa udhexeeyawaxweyn baa udhexeeya maasha allah de wixii uu iska barakoobay uu biiray gacanti bay fariisatay waalaa de wallahi da kadaradii de weli way socdaan saa sheegaysayba dee diblom iyo maxay ahaaday shaqo un lama daba socdee waynaa shaqo abuur adigu aad la imatid ood madaxaaga ka shaqaysay sidood shaqo samaysid ood adigu waa inaad ka fikirtid sidee baan dad u shaqo geyn lahaa inaad ka fikirtid maaha yaay shaqo geyn ayaan la hadlaa yaan u shaqeeyaa maa waa inaad ka fikirtid sidee baan anigu dad aygu shaqayn lahaayeen chef d'entreprise waa inaad madaxaagii gelisid waa inaad markastida meel dheer egtid meel gaaban haddaad eegtid meeshiin baad gaadhi laakiin meel dheer haddaad eegtid meeshii meel kasii dheer baad gaadhaysaahamigaaga dheerays wala waatahay waxaad ahayd xilligiiaan ku wareystay muddo sanado horteed gabadh yar oo ku dhiiran waxa ay hayso in kool iyo waraaqada waraaqada dhulka ku daatay iyo qashin ayaad iskuna nabi jirtay aada ayuu tacajab badayahay hay saan kuu sheegay adeer wanaga kule difference weyn baa udhexeeya wax kasta oo la bilaabaya de halka hoosaa laga soo bilaaba waa inaad harta tababar la timaadide waxaan iskool nooma soo dhigan iskool noogumaad soo bixin jaamacad noogumaad soo bixin oo waxaad adu aqalkaagaad ku baranaysid waa formation adu aad isku siinaysid
أتليجي ما شاء الله والله وصيبتي وين هذا أتليجي وبدل مي إما كده مركز هذا أتليجي ده حق شيء واحد أركسين ويا أتلي بروفيشنال وقف دي برويولوجو تلاقي ده مركز هذا ده يعني كوش يعني مخصين بوسكا هاس كجارة قلقل وجود حشقيني إما كوالله وان أمينة جيي أتلي دي برويو دي واحد برو يعني كوش قاين يوسكن غضب ده يجورن سوق هذا سوق آدي آد بو في عين هاي كمون ضد آدي آد بي والله سكوت بقل يعني مكهدد ويجد البطانة وحامير هذا بقرقار بادو باهنطة هاي كران السمسين ما هنا كل جاي واحد مرة بس مين كريسيد طلبات دو مربان هو مركو نين دو واحد كل جاتو مسكو كونسنترين كرا صح الله كجبر دو واحد بدن بس ما ينسى ديجا المهي بحاجة تا أقل كي بكشقين سا المهي بسكول جيني سا نختار بيجيني هوش يدي يدو ولي بشاف دون تربريز ولي بقفنا وش قيني ولي بش قدي يدي يدو أي أول دير تهاي والله إذا ده الحمد لله ده هذانا حصل دم بس كده هاي نادي قبل ده ده مركب حلا أركيا إني هلك نينك أي أول دم كرس بكسر رأسه ترى كسر رأسه وده waxaa diyaar anta aragtidii dadku xilli hore wax ka ka qabeen iyo maanta aragtida maadaama oo murqaaga inta maashay ayaa in waliba if aa usko if bixay in dhulka oo dadku ra iibsadeen maanta oo waliba waxa lagu faraxsayay ayaa qofku iibsanayay oo ka darkan gabadh reer Djibouti ah sameeyay baaladay waxa tabisina waa wax la yaab badan in aragtidii xilli hore baliga waran walaay markii hore dadku markaad ay ku arkeen adigoo gabadh tacaliin loo de tacaliin badan soo sameeyay waxay isdees lahaayeen de gabadhani shaqoon bay doonayd iyo shaqoon bay ka soo bixay wili bay faamiga ugu horeeyo ee markaad halkii ka wareegtid ay tiraadid aniga shaqo samaysanaya wili yaab jiray dadku xigurin jiray waa maxay maxaad sameynaysaa ma isku ciyaaraysaa shaqo iska doodoona waxan shaqo ma aha waxan iska daa passion ka dhigo adigu iska sameeyso aqalkaaga u dhigo shaqo sameeyso waliba waxa ka dhaadhacsanaa dadka arado shaqo tag baahdo salaar soo qaado laakiin imika markay arkeen firfircoonidaydi anigu waxa wax ka sii qurux badan kalba soo saaraya sida dadku u jeclaadeen wallahi masha Allah dibayga wayga aamuseen waxay raadeen sida kuwad meel fiican baad ku socotaa sida kuwad hada waa laga haray waa laga haray masha Allah ee qoyskii iyo shaqadan oo hada laban laamatay inana sidee u wadaa in bilow hore waad gudtay waad unkaysay dadaal iyo juhdi baad ku jirtay in qancinta barnaamijka adiga ka dhex guuxayay hada gacanta ku haysid in hadaan noqoto odag iyo usakee iyo hadaan noqoto qoyskii hadaan noqoto saaxiibadii ayaaba iyadu waa hawl iska ah in laakiin markay shaqadii ku sii lama laamatay ee hoteelada xataa wax ka soo dalbadaan in bal sidee isku wadaa reerkii iyo xagaa walaa iska adag tahay ma hadal hay shaqo waa shaqo aad u adag dadku inta badan waxay shaqeeyaan dhararti sax shaqada caadiga marka la shaqo tagayo subaxii baa la shaqeeyaa galabti waa la soo ruuxa aniga wasale contraire daraar oo dhan hawshaydii class ka qabsadaa walaahaygii kale shaqadeedu anigu waa habeen shaqadii nuyi baa la yiraahdaa waa habeenkii bay bilaabataa sax habeenkii maska shaqeystaa waayo de wax ma daratay talabaad waxbaad markaad wax sameeyaysid badaxaaga aad ka shaqeysid waxaad u yar baahantahay kaalmi yar yaa wixii dad doonaysa qurxisid dad inay ku daroonjiyaan maaha adiga kale wixii ka xumaanaya waa abuuraysaa oo fikiraysaa waka marka waqtiga iigu kaalmisan waa habeenkii anigu inta badan habeenkii ma shaqeeyaa de habeenkiina wax ku daroonjiyay ma jirto diha hata qeylab in shanqar baabuurna hanaqote waxba ma jiraan dhulka iska kaalmiyo iska qaboobay yaan wali badii sameeyaa waxa badan inta badan ku shaqeeyana waa wax iska yar kulkulul day ranjiga noqoto madam dem ka xagaagiiba soo galay waxa ay ordan walaa way iska yar dharaartu iska yar adag tahay laakiin habeenki dhuk markuu ii qaboobu kaalmi ii noqdo waxa soo dhama shaqadeeda iska bilowdaa alxamdulillaah de walaa waxaan yahayna talabaad anigu qof ma aragtay determineeyo markaan wax bilaabo waxa yiraahdaa tabloogaasi wayna laba dharaar ku dhameysid laba maalmood ama laba habeen labada habeen u bii ka qaataade bas waan muujinayaa duu soo biro waan ma dhacayso caawa waqtiga ilaa ma waqtiga wayna ka kaco waqtiga ilaa ma waqtiga ma ka kacaya labada habeen ma iyo tabloga qaadani tabloga kale wayna labada habeen kale ku sameeyo saamba ku wada alxamdulillaah sideed jirkaaga in kulan protection aad baantay adiga carabka ku dhuftay xeelada shimiga ku shaqaysaa in sidoo kale badbaadisaa ee protect wayna waxa jirta waxyaalo maxay heeday la utilizeeyo sida goonyaasho kala
ماسكي بان حدار كان وحبو فينا يو رنجيغا ومركان وحلا لاقا يا دي سبر نقطو دي مستيق نقطو وحيا لعين كاسان لاقا انت بدن وحانا وحان يتلزيا دي قويال بان حدار ماسكي ماسكو بروتيجيا والا دي والله الحمد لله وحد شيء لسه ماستيج إن كل واحد بوفيد إن حتى قفقة أنا جو أنا فرشاح إن كاسة بندو وبوفكرة لكن إن رينجي كله خير الله يقول لقى إن ماستيج لسه ما يو علمي هو بعنتي برشون هاي وارون علمي هو بس هذا هو ودهم ما تكنتي والله وحن وين أجعلتي بس إني ما كان رجيه لسه ما يادو حكوا وجهي ميانو مرك ير إلى يرانتي ديبا مرك عقلك أجهي حتى لرنجيني وضد كرنجيني دحك عجري on pansoo ba qadane anoo lambirni markaa buu igu oran jiraa baa ina dhig waxan ragba marinayaa anoo waan dhaxki jiro dulka meey ka tageen dulka man hagaajinayaa ban oran jiray markaa waxa waan jiclaan anuu lama ahayn waxan waa shaqo ay dadkan sameeyaan shaqo wasku dabid markaa anuu waxan waxa ilaahayd uu qurxin markaa ilaahay ma kan qurxintiin bay kamid tahay diiku waxan markaa sameeynaayo anuu wallahi passion way tahay waan ka helaa baran jiray ranji kula kulaara kulaara u garinayeen qofkan kulaar kal ka soo saar kaabe dadku inta badan iga raadin ka kulaarkan xageed ka heshay ma ba arag ba wali akay ruu cilmid dabaan ruti intaad hata intaad imakan barihan dabaad Soomaali xitaa raaday markaa af guriga afka de xaafada ku shaqaysano qofkaas u qarxay walaalada laa hun qarxin laakiin markaa waxaan macnuhu ay ka dhigantahay waa xogaha u dilacday u dilacday ay ka dhigantahay markaas waxa u dilacday mashaallah ala ku barakeeyo iga waran waxaad ku biirtay sidaan warkahayo maxaa la ilaadaa ururo iyagu xuquuqda dumarka iyo gaar ahaan haweenada entrepreneuriyaga ayaad ku biirtay faa'iido maxay ku soo kordhay qas سامين مكرين إن قرحنا القرح هذا دلعنا دلعنا آدي آد آدي آد بقولين وركض ووومن أنتربرني عشيب صح إن وركض ولا أرتوا واحد بدن باني سوبيري صح وقبل بدن وإنما نو بيكجيران جودهان وإنما يا قبل سكجيرة صح لكن بحاج كوز جيرة أنكس دمر أنا صح مركز دمر كاس ودمر وضع أنتربرنيريا جهود دحجيرة ومت كستبه وحبي كشقة لي هذا هاي والله ما شاء الله هرتريزو بدن يا اي يقدر الله عهلك انت دمر كان دحقلي وواحد اركسا او هرس واحد اركسا هويين اديكا نعم بلاص كاغي او كلب ود جوغا او اسكو فكرتين اسكو بروجياتين اسكو ايدي اد بارتاجيني سين اد ود شيكي سيني سين ان بروبليم دا حتى كود هادلي سين وخي نغو دعا وخي ني اون فيشين يا ان اد حلكا غادي ما خاصو دمان كود شيكسنا دمر كاس والله وا دمر ادي ادو فرفرعون وانا اركتن ديفيد مارسي وخي سو بروبوزين مالتي ما شاء الله والله لكن والله ما شاء الله ميل في عن بها دمر كاي غارسين اد قيب في عن وي كعيارين ما هي هادي كوران اركستادي اهيد خيلي هوراي ماركي اد واخ برا شكا تيمداي دالكا سي فرانسيسكا جيبوتي كو سو لاماتاي سيبادو أركيسي حالة دمر كواي كسوكنايان ما أنتو حان نقطي هاويني إسكيدو شاقيساتا شركة ساميساتي شركة ديدونا كوبو ناكسناي كنجوكتو سيادو أركيسا دمر كا دمر حلقة سيان ما أنت سيدي والله دمر كوهارتا آدي آد بوهر ومرين وحاد أمال أياما نمر كا انتربرنيريا قصدا وغير فرصدو إن دمر كو كغب ديهين با رقا كرسوني دو إيجا ورا إلا أنتي بيتعلمين تاعي ما دام كل حشرت العالم كاس أرتو دمر كحمل لا شيئا وحمل لا شيء سو دمر كها ما أنت حتى هدي فايد قشو حيرة وهذا يسكو أوررين وحكى لي حضنا كده لا عين دمر كي أنت أبي أنت أبي كجوهري رجبا أنو لا لكن يكون مركو فايد قلا يرن حانا دي بوير دكان إسلام توصل مع طلبات درير كمر كلا جوجا وإسلام تا وح أورر سو إسلام تا وح أودك تمل وضيعا ka dumarku halka wallahi commerce-ga aad buu fiican yihiin iyo enterprise-ka dood islaan enterprise samaysay kala kacday dawli ma maqal baanagu oo faa'iid samaysay sax haday samaysana wax kale samaysaa wala haday doontana way isbedishay amba de horumar bay gaadho halkii bay ka sareysaa meel ka fiican bay maraysaa waa tay in anagu suuqaan ku sii jirnaa gabdhaha marka tirada in entrepreneuriyaga kulan in ururkan ku jirtid waa meel lagu soo hirto noqdo hambalye baa la yeeshay saaxiibada shukri in ururka ay sameysay in dadada gabdhaha halka ku jira iyo suuqaba
إن وحكو صوب بدن يا دمر فر بدن أو وحيبيني وحسميني وحأبوري إن ده دو دينتي بقول حساب دوم كرتها لا ده أمله صح دمر كان ماشي سكوجو ذي مدي لا بحنا كجرتا تبورتير دي بروجي يو ولي سكول كي وضع إلى طول محا هذا يمسح يال دشاو كوميرسان ويدو محا هذا يسكا وضع طبا دي باع مشترك إلى ما غورما عرقت دي أورور كان أو تردي واسكا قبيرا يعني أورور كان أورور في عن ويان مركا ما بلا با ترانش دا جمالة وإلى سكول إلى قفكي جعل إنو أنتربرنيريا ودقاجيو بروجي مدى حاكو هايستا أم بو كوب دح جيرا با أنتربرنيريا جي أو وحي وطبا أورور كان إلي لي بيان فيني برخاد دأب ملأ مي دأب ملأ قف حسوا إيمان كريا حدود ملأ حدود ملأ إلى عرتو قاري إلى على سبيح إلى دخل مالك استعلق وديم دا مالك استوى حتى هو قربا جوجي نقصه هرتا ها حتى قربا حجرا ضد جوجي أو كإمدي أو أورر كان يبغى هلك جوجا قصو بيرا يمكن إمدي أو أورر كده حق لي بجرا ما شاء الله حق بوين هذا أورر كان ما شاء الله وتهدا وديال وكنت سعند دنا وري سجان وكقال إنه إن إكران أصيّا شيء مركّن حبينتي قرحين تادو مركّا أيا نكاه كان هنا سياس طبيعي يا لسعر دنتان داو شعبون ما هذا وضع ما سنت هاي ولال داو ذي ما توحى إنه وضع أمبا إنه سيدا أمبا إنه تصيا برنامج أنكس أن سمعنا يا أو سون دو فيزاج سون دو فيزاج أنكس سمعنا يا قدي سل لبشي لبشي أو جان دفكا نالز أو سيدا تبى الله بأكل بحدا بيو يهرود بو بحدا huruud deedan dan kale ahay biyeheego ma baahni iyo nindanaan nus oo nindanaan oo ku tuujinayo marka xabada oo kala jaro nuskeega oo ku tuujinayo waxa inta barnaamijka aan ugu tala galay qofka oo wajigu casaanka yeelanayo qof markuu aad u cadiyay oo cadceed haduu u baxo casaan la kulmaayo casaanka wajigu ku soo casaanayo marka inta marisid id qab wajisatid in gaax xoga glaser qeyr gashatid id marsatid daawada فإذا دولي هاي ودرام ساوا ناد أرك دونتا داو داي وحا إذا تسايا لبدي شيسان اسكوغو درايو إيسان أسامينيو لسعادة نالادا جونكي واحد قبصان سامالادا وادفلا جبصان أني بيهي قدن كاميلي هي وانسكشوبي داو ده سادو أركيسين با او برودي نالادا وحان كو توجسانا يا نوس او نيرانا نوس كل نيرانا تامر كان كو توجستو وان اسكو والاقي waday sadu arkaysiin ba waxaan isku laaqay naalada horudeedii iyo nuskiin dhananta waxaan tusaaleen igu tusay wajigii sareedo waxaan xagan soo qaatay horta burush uma baahnid waayo burush inaad baad soo qaadatid oo ku marisid wajiga oo yar damqaya waayo waxa ku jirta xogaan dhanana dhananta sadu ugtiin ba hafaf yar beelada aan wajiga yar gubta horta asal ba waa inaad ka yarisid dhananta waayo aan umka nuskii kuma wada tujin laakiin xogaa in yar baan ka reebay waxaad qaadanaysaa cutub kaayir si oo sin xariis labaad wajigii ayir u tatabsiinaysa dhuki oo cascasanku uu ka gaaray markaad cadceed ka soo gashid
wada waxa la socoteen si qaabkii aan isku daraayay naalada huruudeedii iyo nuskiini dhanaanta iyo qaabkii aan ugu marinayay walaashe sarado wajigeega aan igu tusaayay dawaday san hore igu sheegay waxaan ugu talagalay suuga visage-ka qofka uu wajigiisu cascasaanka yeelanayo markuu cadceed u baxayo amba markuu dibadda ka soo galo uu ka imaado ayaan ugu talagalay wajigiisu ugu jeexka sad u taqaaniin ba afka kale asaan wajiga labada daan markay ku casaanayaan labada shay markaad isku dirtid xoogaa galaaseerkaad in yar gashanaysaa markuu kuu qabowaado si wajigaagina ugu raaxaysto ayaad u marsanaysaa labada yar daanna waad ku yar badinaysaa naalada hurudeeda iyo nindhanaanta nindhanaanta haddii ay ku dhibaysana iskuma badinaysid ee waad iska yareynaysaa daawada ood maasintiin intaad la socoteen iyo qaybtii kale mahado marka waxaa kusoo laabmaynaa ekraan dee kullin qofku shirkad marka la sameeyo laguma sameeyo waa loo soo dadaalayaa tac baa loo soo marayaa juhdi baa loo soo marayaa waa xogahaasi dhibaato fara badan baa loo soo marayaa xaaladda kugu darantaa ka waran maalintii kugu darnayd shaqadan aad ka shaqaysay maalintaas tiri jin keliya ateliyega maabaan iska xidha horta walaahi shaqada markaan bilaabayay deebigii inta badan saa baa oran jiray waxaana maxaa ku geeyay iskabajoojibaani kaba baxba cara shaqada doono waxaa waa kariisa yaroo kugu imanaya mar maaragtay waxaad u baahan tahay markaa motivasiyo anu maadaama ururkan ku dhex jiran markaan arko dumar dee waxaa wax ka daran samaynayaba anu markaan waxa u eego walaahi wax weyn baan u arkaa wax waxaa ka hooseeya samaynaya irahda hey ikram aaqeed iska sii wada waxaaga waxawaa wax fiican weeyaan raasi laakiin talabaad waxa iigu adag aniga buqlaansto in la kulmo waxa weeyaan côté financière marka waxaan aan sameynayo iyo aan ku tala jiro inaan sameeyo kadaradan waxaan doonayaa kadara intan kasii waaweyn oo lagu talagalay dee hoteelada maxaa heeday meelo waaweyn oo dee qurux badan la dhigo waxay u baahan yihiin qalab lagu sameeyo qof bil-aadana gacantiisa kuma samayn karayo anu iminka waxaan gacanta ku haysto iminka iga weynaatay wayna igu maxaa heeday waxaan u baahayahay inaan nacam finos yaqmo gargaar inaan doodoono ha inta lagaa iibsanayana dee xoogaha kugu filnaan weyda may waxaa lagaa iibsanayo aduun baad dib iskugu celcelinayo wixii qalab alaabun baad kusoo iibsanaysaa ilaan waxaan markaa sameynaysid inta badan maaha wax aqalka ku yaalo waxaad ka sameynaysa suuqii baad tegaysaa waxaad soo iibsanaysaa baaskii kadaradii tabloyaashii rinjigii wixii aada u baahnaatid oo dhan baad soo iibsanaysaa marka waxaan waa wax laysku celcelinayo laakiin inta badan waxaa lagu sameeyaa waxaan qalab maashiino ku googoynaya maashiino isku kaa habeynaya ku nadiifinaya kuwa waxaasoo dhan ani waxaasoo dhan baa bolansno iga maqan insha allah dee waxaan ku tala jiraana inaan maxaa heeday gargaar aan doodoonto sidaan usoo iibsan lahaa dee alaabta iga maqan oon de halkaan uga sii wadi lahaa qurux alaab qurux badan intaa kasii qurux badan aan u sameyn lahaa waxa aad taqaanid waa wax deja imika buu qurux badan yahayba ma isku daydaa inaad cid kale u yeedhid oo tababartid haa way jirtaa maxaa heeday dad aan tababaro oo maxaa heeday waxaan kaga soo bilaabay baarta waa faamigayga dadka kugu dhow baarta lagaga soo bilaabaa way jiraan u dhiibaa waxaan ku yar bilaabay deebigii waxa yare dhaqdhaqalkee deekooga isku yar dhadhaji waxaa ku yar samee iyagii baaba ka helo wallaahi imika markay iyimidaan markasta waxay doonaan inay la shaqeeyaan noo dhiib shaqo maxaad haysaa maxaa ranjiyeynaa bay garaadin oo u dhiibaa bay la shaqeen ilaa saddex afar qof oon tababaro way jiraan waxaad iga warantaa haddii lacag aada heli lahayd maadaama ood codsanaysid inka gargaar haddii aad gargaar heli lahayd weliba gargaar ka timid cid iyadu gacanteeda aada saraysay ayba sareeye waxaad ku fili lahayd soo ugu horeysa waxaan doodoona lahaa meel gargaar baad furan lahayd oo dibadaada bixin lahayd horta way igu yaraatay mahadoy ateliyegaybuxisaateliyegaatliyegaarintii aad soo bandhigtay alaabta ayaaba dee kuwa aanan dhici karayn ahayn meeshii yaraad ba buuxiyeen ugu talagalaymama qaadayso meeshi way buuxsantay waxaad u baahantahay meel aad ku samaysid wixii meeshii aan ku sameynayay baa jira in imika kalba maqsa imika kalba meelo moolacay madaaqalka
ويل يربى لها إلى كودة أي ما لقب صدي سك هو يديني قبض أنتي ها بس كل قبض صدي وليه مركا تليق وقف قالوا كيرا ذا ومقصين كي هو يك صباح أويرا ذا فلا ما يعوي يا شباب ومقصين كي هو يأويرا ذا هاي كرسي جاي مركا لقوا فريستان وكرسي كي هو يكريم هاي قصة ما يصاب كوش قيسا كان ما شاء الله كل قبض صدي ما شاء الله واحد كداورة يا جبريل ير وإن محل هذا إن كوها مني إن مرتبة دعت قاعدة يو إن ملك سيسرسا كوها مني يا بعشرة مو شيء كرتاس رتا إن شقده يدل قاد كيبو لوبة هني هاي قياسها مو شيء كرتا ها أنا وهرت وحن ما هذا وحن ما دركتي أنتربرنريا عمرك اللي ليه يا أم با فكم مركو دانا يا إنه نعم وحسن ما يستو إسقى وح أجارة ووح كسب بلا ما يلا يرانت أنا جا يرانت هني وحن نقول سوق فيلي إن هاد سكول ديجتيد حارف نقطيد سكول كمركا لما يصير شقده دونيتيد وابو أنت بقيس مشارقة تيد خطرت قاعد سالك كبح وابو أنت أنا جا وحن برنامج نقول صحيح وين ما دحين لا يرانت هني بوالد كين نقول سوق فيلي بقى لكن المها ما أنت هذي والد أنا ولي والد ده وحلا هلا والد ده عيالك وإني كنت حلوجيان عيالك محي هذي وحي جعليهن حاج عشاء هو يسمى أنا جا وحق ما صبح عن والد ده أفكي وحق صبح ور عشر كديجو ورسكول كتج هذا العشر كديجو والد ده محاش قه هلي بقى وحابة ما ذي حيرك ألقى واحد درك سعدد سكول بسول دي كان أنا ملاي هضتك كمل سكول هذا هتجينا لكن تعلمت في ها لكن هذا حضرك سعدد سكول ككب حي وهذا ما شاء الله ما أنت في ناس يرموا ملياردير هذا كذا. إزاكتمار. نك والدك وين عيالك ماذا حاوك جسوا قفلوه هو واحد دون السماء هو يكفي كذا. هذا جعش هاي. ترى عليك تحي. وكا ركا المهم يس كلاس وفريستي ده عنتين سين ودي سيدو عركته هو يو دونك سيدو عركته هو يو ورشدين تسيدو عركته هو يو انتربريز ده قد ما شاف بدانا سينا نقطة مسوا حد دانا سالاريو الم هالكابو كسب بلا مسا مديحيسو شقده هالكابو كسب بلا مسا كان waxaan wala lahaa xablaha maan iyana iskoolka dhigta ee shaqada raadinaya haday inigu adkaato inigu dib isku yar naqdo yar fikiro oo kullay mid qof kastiba passion buska leeyo ku dhex jira waxaas ku eegtaa waxa inaad dibadda soo yar saari karto dir developisid aqalka garto ku yar bilow waxa aad daragtid wax fiican oo maqsheega ajibinaya oo Djibouti yaalin oo ka maqan wad sameyn kara samaynta Djibouti waxyaalo badan baa la developinaya waa wadan on voie de développement ya ma sha Allah صح كيف إيديست بعد أقول له هذا يا كوري الحبة؟ نحد يحسسني إذا إن هويني بلا بعرور رش، بس لما بعرور سكوا كوبيرس، هكوبيرس مد بجعل لقد أفك عربي. تلفزيون كاي بروت الله هرد جمعة، تلفزيون كاي إن MBC 3 وحساسة يلا دولة. بدو بدلايو فرانسيسكو كهلا، مننا عربي دوق عاشق سيا. الله بدي ولكن فرانسيس بجلس. دهو كده عاجز، بس إن إن هؤلاء كلو جار لواتري، المهم إن إن عربي هم بودانة يا عربي ده كبيرس، فرنسيس كده كتر نكر، لكن فين ألمان هو يديس، والغيزون يسيو، إن عربي ده بكبيرس، عربي ده ما بكور كعربي ده اللي هو سجون الصبحي إن كي فرنسيس كتجي ده فرنسيس كتجي، كي كلا نقول تجي إن دوكسجي وحبر شيء. وحل الصبح إن عربي ديو تجي إن هل كان ثاقب بكوها أو كل رجعت له لكن هل كان مركو تجي وحنا قد المهم علمني طول رجعيهم مركا إن عررت واسيد عشان كسي فرصة لصيو يرانا تأصل قبل لقصوا بلعبوا أصل قبل أو إن لقو برباريو دول كر أدي قالي اتكلم ماله أدي قالي هذا هو شقيرة هذا هو فكرة يا سداس ما لين وحن إن ورئيس بن قادني مركز يا يروح جرت فرعون بجرت يا الكيف فرعونا أيام محل الردائن قاربًا نقصه يعني ما حد درس أنا نقصت بنقولن من هو نورس أنا درسين ها مركز مكرفون كحرن وبيبني ما حد درس أنا نقصت أنا حدونا هنا المدحون نقضه ودكنا وفكره والما صدى على ما تجرسه والحجر مشنجر وحبه وحي كده كنت عتاسي إن ووالدك كتب إيه والله ديارنا يا ملك إسا الله ديارنا يا ندول كان يسقولي يهاي أو كشقين ده مركا إن شق أبور كلفت جيجا وشعر هذا إسلام بعلمي يا كوبد ككري وايس لما أنت عارف أرك يا إن كريستيانو هو يدي سلا وجع عشان أي دنيا أدر ولا بيرس تمارك وسقراس كهرو هذا
marka waxa wadaasa ilmahana waa qalqaaliyo kubad malan karle diplomacy waa wad haysta war isku haysiid marka in rutada weeyaan marka in lagu booriyo ilmaha lagu soo waxa uu jecel yahay si fudud adiguna la jeclaatid ayaa aad u haboon kulin gabadhii baan socna maxad waana kolood ku dar lahayd ayaa sabab maxad celin lahayd ayaase in aad oran lahayd in maxaase ku oran lahayd dadka kale in anu halkaaba soo maray saasaan dulqaad badnaa saasaan maray saasaan jirjirooyinkii kaga soo baxay iniguna igu soo dayda hadalka gudahaarada isu geenay hadalka oo waxaan la hadlayaa dadka iminka bilaabaya entrepreneuriaga waxaan ka leeyahay way adag tahay entrepreneuriagu wuxuu u baahan tahay qalbi adag maskax adag inaad degdeg u sii daysid maa waxaan kulli mar haddii aad bilowdayna waa inaad ilama oo buu aad tagtid kulli markaad bilaabaysay waxaad u bilowday wax fiican baad ka aragtay waxaan marka ilama waa inaad tagtid alaafaaga ha sii deyn ha laashayn sidaa u wada baan ka leeyahay maalintaad is aragtiin inaad wixii ka yar caajistid isleediidala maxaa waxaan kaa soo galaya maxaa dhex deg dad sidaadoo kale way jiraan ururo ururkan haddaad doonaysin kusoo biira dadka markaad la qaybsatiin ideyaasha waad arki doontid inigoo motiveya dib ugu noqonaysiin halkii oo shaqadii dib u bilaabaysay haddii aan mahaday usoo noqdo waxaan qamiqsiinayaa harta aan aad u qamiqsiinayaa aadna u salaamayaa umahad celinayaa waka madaxweynaha iyaga iyo marwadiisa labadaas iyo dee ayaa maxaa haday waddanka say u hogaaminayaan weliba madaxweynuhu u hogaaminaya waddanka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxa dumarka halkaas soo gaarsiiyey maantana waa isaga ayaa soo gaarsiiyey siduu dumarka weye marka hore dumarku confiance iskumay lahayn iyagu shaqada xaafada waxaa yarba iska wadawadan jireen laakiin maalintii dumarka la bilaabaywaxbaad samaynaysa may lahayn dumarka laakiin dumarka markiile sidii dumarka loo hayo waaka dumarka maanta xagga soo gaareen meel kasta tegtidba dumar baa haysta maanta shaqa kastay ka dhex muuqdaan waxaad arkaysaa bilood baa jira waxaan akhristay buugii cagaarnaa la odhanayay mucamar alqadaafi uu sameeyey ninkii liibiya haysanaya xogahaasi ninkaas ayaa waxaa buugiisa ku qoran marka aad dumar ninka aamina wuxuu isku xuraastiisa ama gaarda rabroshadiisa dumar bay ahaayeen maaqaana xasuusatid dumarka isagoo kaga hadlaya buugiisa ayaa wuxuu yidhi waxaan kaga kalsoonahay haweeneyda ninka waxaan kaga kalsoonahay haweeneyda maadaama haweenku ma yaqaanaan buu yidhi khaynimada saas darteed ayaa ammaankayga ay u yihiin buu yidhi dumar markaasuu ka warramayay dumarkii dhakhaatiirtiisa dumar ayaa u badnaayeen oo afar dumar ayo wax sidaas ayuu ka warramayay shaqsiyadooda oo magac keliyaatu wada bixiyay marka ninkaasi sirtuu fahmay waa kii dee heer wadankiisa gaarsiiyey sidii uu ahaana kalsooni darro badan ayuu ka qabay ragga laakiin dumar buu aaminay dumarkii uu aaminayna dee waad garanaysaa heerkii wadankiisu gaaray madaxweynaha jamhuuriyadaanu madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waayo dumarku meel fiican bay wallaahi maasha socdaan ma yaqaanaan khaynimada ma yaqaanaan qofka daba wareejiska ma yaqaanaan ma yaqaanaan talabaadna dumarkuciyaaraan kuma ciyaaraan sidashaqadooda kuma ciyaaraan lacagtana kuma ciyaaraan si fiican bay u xajistaan talabaad waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa presidentadeena shukri shukri iyaduna wallaahi waa gabadh aada iyo aada u firfircoon halka entrepreneuriaga shabaab badan bay soo wada gelisay ay eedeysaa iminkadan saa loo joogo kootshiinay samaysaa facebooka ay life ay ku samaysay dadka ugu macnaynayso entrepreneuriagu inuu fiican yahay inaad maxaa haday aad maskaxda dad gelisid inaad projeyaar la timaadid gabadhaana wallaahi aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaan wada salaamayaa gabdhihii gruubka iyaga oo dhan ayaan wada salaamayaa waxaan salaamayaa faamigeyga odaygeyga inankeyga yar wiyaday aabahay gebi wiilkaagayar aan kula salaamaya iyo asxaabtay asxaabtay dabcan markaa caajisinaa leedahay qofkii fikirahaya hala soo baxo waayo waxa uu maanta waxaan ku noolnahay arligii kulanka iyo wax isdhaafsiga iyo hoygii nabadda noqday marka inaad ka faa'iidaysataan fursadaan u haysano waa waxbaajiba leeda soo maa ikraan isbaaciil
عبد الله وكذا ما عدنا ولا شيء كالسورة ده اسكو قبتي دي فرفرعون ده ده ومين اللي قد يرده مركا الشركة ده ده ورجينيا مدو هرأي يا قوارستي ما انتا قوارستي حرجينيا مدو كلا دبيرا قوارستا إن شاء الله ياسكو سونا غلقنا وجيه ده ده كلا دور يعني شدي دور نواقع انا زور دوتك كبحنو مركا حنبالي يمان كله ياهي ادي ادي ayn kugu maxal cilmiya waqtigaaga saaysiisay ee xogaa atiriiga gaad ka soo ruqtay isiisay aniga waqti dareer dubar dubarkiisa ayaa u hawlayay adabaatay barkare daawada ya sabax iyo saradaan maxal cilmiya cali iyo xaga farsamada iga taakuleenaya dhamaan saaxiibadii kale ee maxamed iyo ibraahin iyo khadiija ayaa maxal cilmiya farsamadu waa goobdoon mahadan baa waxay nagu dhaafaysa mar kale ya hawlayda kulankeega سيداس يسمو تعفنو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.